dad cilmiyeed ku saabsan maamul wanaaga ayaa waxa uu garowga uga furmay qaar ka mid ah bulshada rayidka, sida ay ku soo warramayso wariyahayaga garowga Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Dad cilmiyeed kan soconayay hal maalin oo kaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada garowga caasimada Puntland. Waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka socday qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka, kuwaasoo dhinacyo kala duwan ka eegi doona dhibaatooyinka hareeyay in maamul wanaag buuxa uu dalka ka hana qaado. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faisal Khaliif Farre ayaa ka soo qaybgalayaasha ku wargeliyay in ajendaha doodan uu kaga duwan yahay kuwii hore ay maab qaban jirtay. Saldhigna waxa uu noqon doonaa barnaamijkeennan doorka wariyaha ama warbaahintu ay ku leedahay in maamul wanaag la gaadho. Marka arintaas la yidhaahdo oo doorka la isweydiiyo, shaki kuma jiro in bulshadii rayidka haydna ay meesha iman doonto, sababtoo ah haddii aan miidiyuhu back up ka haysan bulshada rayidka, haddaan miidiyuhu ku tiirsanayn bulshada rayidka ah, bulshada rayidkuna aysan miidiyaha ku tiirsanayn, lama gaadhayo ujeedooyinka aasaasiga la rabo. Maamul wanaagga iyo dowladnimaduna waa laba arrimood oo kala wanaagsan. Dowladdu waxay noqon kartaa dowlad ku sifooda maamul xumo, maamul wanaaguna waa system. Systemkaasuna wuxuu noqon karaa system wanaagsan iyo system xumo labadaba. Waxaynu isku baraarujin doonaa oo intii tamarteenna aynu isku xasuusin doonaa, idinkana laydinka rabo inaad maskaxda tuujisaan oo wixii magaranaysaaye idinku jira aad la timaadaan. War sidee baynu halkeynu ka joognaa maanta maamul wanaag in miidiyaheennu uu ka qayb qaato ama bulshadeenii rayidka ahayd laftigeedii ay u riyaaqdo ama ay ka qayb qaadato? Maxamed Cabdullaahi, oo ah madaxa barnaamijka xoojinta dowlad wanaaga, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo helitaanka maamul wanaaga, ayna muhiim tahay in la helo bulsho ku mideysan sidii hadafkaas loo gaari lahaa. Waxaan wada ogsoonahay kulligiin baahida ugu badan oo aan qabnahay inay tahay maamul wanaag. Baahida ugu badan aan aqbana kulligiin inay tahay inaan helno dowlad wanaagsan, wixii laga rabay qabanaysa, dadka shacabka ay qayb ka yihiin, saxaafadda iyo civil society-gu doorkooda ay ka qaataan, bulsho midaysan wada socota, sharciga ilaalinaysa, xeerarka lagu heshiiyey ilaalinaysa, xuquuqda iyo karaamada bini'aadamka ilaalinaysa. Waxa ugu muhiimsan oo naga maqana oo kulligeen aan ku taabaynana ama dunida inteeda badan ka maqana waa arrintaas. Maanta barnaamijkan waxaan rabnaa inaan si fiican uga doodno annaga oo aaminsan aqoonta aad leedihiin iyo waayarnimo aad u leedihiin arrinta ku saabsan saxaafaddu doorka ay ka qaadan karto maamul wanaagga, inaan arrintaas si fiican isla meel dhigno, aan ogaano doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto waddanka in laga hirgeliyo maamul wanaag. Mawliid Abuukar Abka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, ayaa bogaadiyay ajendihii ka soo baxay shirkan. Maamul wanaagguna muhiimaddiisu waxa ay tahay maamul wanaagu innaga u baahan, shacabkeenna u baahan, intiinaan in laynakaga soo xulay jacaylda ummadda laynaka jecel yahay maahane, inaad fiigar ummadda u tihiin, gaarsiinna kartaan wixii maanta halkan la iskula qaato weeyo muhiimaddu. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.